نتيجه لما فيلان اه ايا كسو بحضي وريقي لباد دورشدي برلماني اهيد احد شلي كدعدي دلك فرانسيسكا كدي مركي ويسبايسي كبيدحتا كو غوليستي ان كاستو سن هيلين اغلبيه برلمانكا نتيجه ايا موجينيس ان اسبايسي كبيدحتا اي كو غوليستين 128 كرسي حزبي دختالكا ماكرون ايا هلي سنا 168 كرسي هلكا حزبي ميدك تفوق ان ار اي هوغاميسو مارين لبن و كو غوليستي كراس دان 143 كرسي تاس ايا كدغان ان دمان حزبيدو اي سن dhaweyn aqlabiyada way waxa xukuumad soo dhisi kara xisbi keena kuraas dhan 298 kursi baarlamaanka faransiiska ayaa ka kooban 577 xildhibaan codbixiyaasha ayaa dhabar jabin siyaasadeed qorto u suray xisbiga RN ee midigta fog ee hoggaamiso haweeneyda mayalka adag ee Marine Le Pen ray ururin la sameeyay ka hor doorashada ayaa muujisay in Le Pen ay kaalinta koowaad gali doonto hase yeeshee waxa ay u dhacday kaalinta saddexaad taas oo lid ku ah natiijadii wareegii hore ee doorashada oo ay kaalinta koowaad gashay natiijada doorashada ayaa sidoo kale dhirbaaxa iyo wajigabaxnimo ku ah xisbiga siyaasadiisu ay dhexda u janjeedho ee madaxweyne Emmanuel Macron Macron ayaa hore u cilaamiyay doorashadan oo waqtigeeda ka soo hormariyay kadib guulihii uu xisbiga midigta fog ee Laben ka soo hoyday doorashadii baarlamaanka Yurub hadda waxa uu xubsiibtay inuu dhexda uga dhacay baarlamaan aad u kala qaybsan siyaasad ahaan bidix midig iyo dhexda kuwaas oo uusan midna haysan aqlabiyada kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet